Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ardayal ku soo dhawaada xarunta horumarinta xirfadaha Skill Development Center, Markaz Tadweer Xirfa. Maanta waxaan rabnaa inaan bilowno buugga loo yaqaan English Aid, Standard English Aid. Waa buug manhajka Kenya ah, waxaa qoray M.S. Patel. Buuggani waxaa qoray jaamacadda lagu magacaabo Oxford ee England ama UK, Ingiriiska, dalka Ingiriiska. Qoraaga buuggan qoray ayaa kaashanaya jaamacaddaasi. Waxaanu rabnaa inaan maanta aan ka bilowno buugga koowaad, Standard 1 English Aid ama Standard English Aid 1. Buugga koowaad, Standard English Aid. Ilaa 8 buug insha Allah inaan qaadano. Waxaan idinka codsanayaa ardayaal exercise-yada inaad ka soo shaqeysaan. Waxaa idin dhiba waa inaad ila soo xiriirtaan lambarka ah 06-1-7-9-7-4-4. Aan ku celiyo 06-1-7-9-7-4-4. WhatsApp-ka su'aalaha way ugu soo weydiin kartaan, imahana sidaas oo kale. Buuggani wuxuu leeyahay exercise-yo. Exercise walba waxaan ka sharxi doonaa 3 xabo. Inta kale adinka ayaa la idinka doonayaa inaad soo xalisaan. Insha Allah waa gudagali doonaa buuggeena Standard 1 English Aid 1. Waxaad soo bixinaysaan page-ka 7 wuxuu ka bilaabayaa capital letters, xarfaha waaweyn. A, B, C, D ayaa lagaa bilaabaya. Wuxuu leeyahay A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Sidaan ognahay alfabeetada waa 26 letters, 26 xuruuf ee ka bilaabata A kuna dhammaata Z. Waxaa ku jira 2 B. Soomaalida A, B, B-da labaad waxay u yaqaanaan B4 book. B-da kale oo madaxa qaroofan sare ku lehna waxay u yaqaanaan B4 pen. Sidaan ognahay dal walbo labadan B sidee la tahay ayuu ka dhigtaa ama sida u garan karo. Marka Pakistan iyo India aan joogno, B-da A, B, B-da labaad A, B ku xigtaa B oo B4 book. Meesha Soomaalida ka dhada waxay u yaqaanaan B bus. Pakistan marka la joogo ama India, B4 pen mid aan noqon wuxuu yaqaanaan B Pakistan. Annaga si ka duwan baa idigu sharxayaa. Waxaan leenahay A, B, B-da labaad oo caadiga ah B4 book aad taqaanaan, waxaanu leenahay B normal, caadi waa micnaha, lama xoojinayo, ta'kiid ma lagu sameeyo, la adkeynayo. Laakiin B-da kale oo M, N, R, P alleya waa waxaa loo yaqaanaa iyadana B4 band, mid aad taqaanaan B strong, B strong waa la xoojinayaa P alle. Okay, hal mar aan dul maro capital letters, xarfaha waaweyn. Capital waaweyn letters, xuruufaha A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Okay, small letters ayadoo yar yara timid A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W,
STUVWXYZ waxaanu leenahay adana capital waa ween and small yar yar letters xurufihi ama xarfihi together si wada jir oo isku xiray A capital A small A B capital B small C capital C small D capital D small E capital E small F capital F small G capital G small H capital H small H I ku xigto saas ila Z ku geey I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z Okay exercise 1 exercise ka koowaad ama layliga koowaad waxa lagu yiri complete the messages kuwani a b c a b c wa saddex xaraf oo capital ah capital ayaa ku dhameystiraysa waxaanu leenahay afar gudal la baneyay god walba waxaad ku beegaysa xarafka saxda ah a b c maxaa ku xigo d d e e f f g affartas ana ku buuxi capital ka soo dhigaysa qalin qori isticmaal waxa ku soo dhiba anigu soo celi ana ka jawaabaya wixii ku soo dhiba insha Allah whatsapp ka ugu soo weydiin kartaa ima ay ugu soo weydiin kartaa insha Allah b q r sida squad h I j r u v m n r c d e abid ka sidaad kirkiisa waayahay Exercise 2 Exercise 2 inta u galin ka hor waxa wanaagsan ina ku laabano beejka sanad beejka sanad beejka sanad ina ku laabano beejka toddobaad aan ka bilaabanay waa ina u laabana beejka sanad ujeedadu maxay tahay wax kala ma ahan beejka sanad loogu laabanaayo ee waxay tahay alphabetic alphabetis alphabetada sare ciwaanka fiiri alphabetis waa beejka shanaad soo bixi dib ugu soo laabo a for apple tufaax b for bat bat waxaa la yiraahdaa usha cricketka lagu ciyaaro inta badan indii pakistan ciyaaraha ciyaaraan oo kale ayaa loo isticmaalaa usha markii baalteen soo kal qofka soo dhag ugu siinaa ushaas waa la kibiligana waa la dhahaa c for cat bisad d for dog a E for elephant, Marodi. F for frog, Rah. G for giraffe, Giri. H for house, Guri. I for ink well. Ink well waa laba xaraf. Ink waa qadi. Well, fiicnaansho waa English. Waa la dhahaa. Well waxa kale oo dhahaa ceel. Isku soo duub waxa waa ink well. Waa meeshi qadi ay ku jirtay. J for jag, Grafe. K for key, Fure. L for lion, libah. M for mouse, dolly. N for nest, wa buulka shimbirta. Ama waxa kale oo dhigi karnaa meesha ku xarooto ama meesha uu ku xarooto maxaan iraadaa quraanshada. Alphabet is A for apple, tufaax. B for bat, wa maqrofka. Ama maxaan iraadaa usha lagu tuuro cricketka. Ama kibiliga C for cat, bisad. D for dog A E for elephant Marodi F for frog Ra G for giraffe Giri H for house Guri I for ink well Well ki qaddu ku jirta ink wa qaddi well wa ceel ama fiicnaansho hadda waxaa loola jeedaa meesha qaddi ku jirtay J for jag Grafe K for key Fure L for lion Dibah M for mouse Dolly N for nest bulka shimbirta waya beedka shanaad halkaas sidaas ku dhamaaday hal mar english aan soo dulmaro apple bat cat dick elephant frog giraffe house inkwell check key lion mouse nest okay beej 6 soo bixiya waya hay waxa xarafku waxa noo weeka n o aku xiga o o o o wa ya o alena gumis o gumis b waxa alena for parrot shimbirka dhawaaqa ama hadla af carabi waxa loo yaqaan baqbaqo wa shimbirka inta badan aan ku aragtaan aflaamta laakin afrika laga ma helo wa wuxuu ku leeyahay waxa dhaadoo ka dabdhahaya q wa queen baqarat wa tin nagta ehdiya
A for rabbit bakayle. S for shoe wa kabaha anaga koyaha aan naqaano wa halkam lakin. T waxa leena for tab rubaneto. Tab maxaa waay rubaneto rubaneto wa meesha biyaha ka furto tubada. Waayaha U waxa leena for umbrella dalad umbrella dalad. F wa face darubaxeed. Darubaxeed maxaa la yiraahdaa? Aroosyada tusaale markaa usoo qaadano arooska labada kumidiin waxaa la dhigaa ubax laakiin maxaa ku dhex jira caag oo kuusan kaasa waxaa loo yaqaanaa face. Face-ka wuxuu noqon karaa mid dhala ah, mid bir ah, mid caag ah, mid dhooba ah. Ya, sidaasuu noqon karaa. W waxaa leena for watch saacad. Daawashan way noqotaa for watch saacad. X for Christmas. Christmas waxaa waa ciidaha gaalada. Waxaa kor ku xusan Xmas. Xtaas waxaa laga soo gaabsay Krista. Kristiana laga soo gaabsay Krist. Trist. Intaas laga soo gaabsay X. Masna waa ciidahooda. Y for yaj. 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 Waa doonta shiraacaysan ama shiraac ah. Doomihii hore oo kale oo aad moodda marooyin in lagu xirxiray. Yaj doon shiraac. Zebra. Damir furow. Zebra. Damir furow. Aan ku suciriyo. Aw. Gumays. Midkii yiraahdo barad shimbir ka hadla queen boqorad rabbit bakayle s for shoe kabaha kooyaha ah sandalka aan qaadano waya t for tab rubaneto u for umbrella dalad f for face daruba head w for waja wa saadi x for waxa waa xmas christmas wa ciidaha kristanka yeah, y for yaj don shiraac z for zebra the mirfuru waayahay awal waxaan ka bilaabnay bejka todobaad sideedaad korkiisan ku dhammaynay dib aan u soo laabanay bejka shanaad aan ku soo laabanay micnaha waxa waa alphabetical inaa faantida lagu gool leeyahay waayahay bejka sideedaad english standard 1 waayahay exercise 2 waa leylida Legi labad right qor ni small letters xarfaha yar yar horaa ku soo baray xarfaha yar yarka waa af Soomaali markaa soo baranaynay waxa la dhigi jiray xarfaha waaweyn xarfaha yar yar kan manka macnaha waxa lagu leeyahay xarfaha yar waxa badda koowaad waa lagu sameynayaa tusaale hand digaagad hand hawaii digaagad ayadoo yar yar u beddel markaa u dhamaxaleena h capital ahayd e capital n capital ahayd waaweyn macnaheeda ahayd waxaan ka dhigaynaa h small e small n small habada soo lagu sameeyay waayahay anaha laba kala kugu daraya 2 waa dog a d capital o capital g capital y waxaan leenahay d small o small g small aan soo qoreynaa waaya 3 man waa nin small kani hadda ugu dhamaxaleena m capital a capital n capital y soma m small a small n capital saasa ku soo wadaysaa waayahay fox dabaco fox dabaco knife midi kidas waxa way key silent way laguma dhawaaqayo knife midi ben qalin beere qalin qori ma ahan beere san qorax sun hadhin san e ahan u akhri san qorax falawa wa ubahi falawa wa ubahi apple tufaax zebra damir furu zebra damir furu bell gambaleel house fars house fars waaye aan ku celiyo right u qoraal u dhayn small letters xarfa yar yar ka hen digaagad dog a sadex man nin four fax dabaco knife midi ben qalin biire san qorax falawa waa ubaxi ubax abal tufaax zebra damir furow bell gambaleel hers fars exercise 3 waa laydihii saddexaad dhagaa fura write in u qor capital letters xarfa waaweyn u bedel bilcagsi waa tiyada waxa loo bedelayay midii hore small letters yar yar tanna capital waa weyn ma toy number 1 toy waxa la alaab alaabay kulli waxa caruurta ku ciyaaraan wax walba toy alaab alaabay toy
labo boat dun boat dun sadah class wa fasal class fasal milk ano milk ano queen baqarat shan amarina queen baqarat sigis baby anugyar baby anugyar table miss table miss sideed girl gabar girl gabar labada waa loo dhawaqa husband waxa way sayga haweeneyda tusaale gabadha qabto markay ku walaalaysay waxa ku leedahay say husband ay ku leedahay may ninkeyga ma dhahayso ama may man ma dhahayso may man hadda dhahdo suurtagal ma aha all of the men husband ma yani ninkeeda ma no husband okay husband wa ninka haweeneyda isugu wacda ay sigan wuxuu leeyahay wife wa fanna soma 11th marodi 11th marodi giraffe giri giraffe giri chair kursi chair kursi okay exercise 3 wa exercise ki labaad leedigi saddexaad ah saddexaad ha exercise 3 write calling capital letters harfa wa when toy alab alabi labo boat boat dun class fasal milk ano queen baqarat baby anugyar table miss girl gabar husband wa haweeneyda ninkeeda ayaa lagu magacaabaa magacaas elephant marodi giraffe giri chair kursi waaya english aanu hal mar soo duulmaro exercise 2 aan ka soo bilaabayaa wa leediga labaad number 1 hand dog man fax knife pen sun flower apple zebra bell house toy parrot glass milk queen baby table girl husband elephant giraffe chair okay ashirka sagalad ama beejka sagalad pictures pictures maxaa la sawiro name magacaw ama magacow the following pictures sawirada soo socda horta aan fahanno number 1 ilaa wuxuu ka kooban number 19 maxaa idi qoraal idinka ya weekend doonaan karaan qaar kood 20 number 1 ilaa 20 qoran qaar 21 qoran markaan inta ku sheegay ani waxa ii qoran 19 oo wuxuu ku igyahay glass ku ilaa 19 okay waxa asaas ku wada name magacow the following pictures sawirada soo socda sawu magacaweysa waxba degdegin qaybta hoose erayada ku yaal marka ku micneeyo waxaad sameeyneysaa erayga lambarkiisa ku aadinaysa ama magaca ina waad qaad qaad harfaha qaad lambarka ku dul qor ama lambarka soo qaad harfaha soo dul saara laakiin waxa idin ku la tali lahaa tan ugu fiican wadada ugu fiican labadaas wado oo isticmaali kartaa wadada ugu fiican waxa waaye waxaad qaadaysaa harfihi waxaad dul saaraysaa lambarka oo ku baranaysaa macna number 1 illa waxa waaye number 1 illa waxa waaye number 19 ka gaari hoos fiiri beejka 9aad qaybta hoose ka gaari flower ubax packet baldi cup cob deck a girl gabar chair kursi table miss boy wheel pencil qalin qori qalin biira ma iska fiiri qalin biira pen waaye horaa soo mar train waa trinka la raaco irarka badan waxaa laga koobiyeyaa la sheegaa xanqaraara tree gate book waa book house waa guri knife midi bell gambaleel glass waa glaaska caadiga biyaha ku cabno lion libaax ball kubad isku aad aadi marka adiga xarfahan qaad lambaradaas dul saar aan ku celiyo ka gaari flower ubax packet baldi cup cob dog a girl gabar chair kursi table miss pa poi wheel pencil qalin qori train wa trinke tree gate book wa book house wa guri knife midi bell gambrel glass wa glasski lion libaa ball wa kubad wa yahay kubad wa yahay page ka tobanaad page ka tobanaad waxa ku qoray ciwaanka kore name magacow and write or under hose these pictures sabiradan hostoda name and write under these pictures sabiradani magac male yaa laga doonayaa you adiga laga doonayaa
أوكي سد حبادان كوش شيء مركان هدو هاي دين معنى سدان أم ديناي وكوش رحية ميدكواد وسلد لباد وبوب سدحاد ودري أفراد وكوب شناد وقلمبيري لحاد وقبر وحاكو حي قبر دا باقول يكو حيغو وحاكو حيغو مدي وحاكو حيغو قادو وحاكو حيغو قاري وحاكو حيغو مندون وحاكو حيغو أكون وحاكو حيغو شمير وحاكو حيغو ساعد ساعدا ووج مربو مقع كلان لو بها ساعدا دربيد الولجي أما كعمال وحرتو عن ديجيتال كأينا ليا الدنيا وحاكو حيغو فرس وحاكو حيغو اللباح اوكي هدي حبت الكوبات سلدان كو شيغوا باسكت باسكت بي فور بي نورمال الله يعني تاسا وقانا بي بوك باقان بي نورمال باسكت واي باسكت اس كي اي تي واي بوك ايا كو بوك وا تقال سي لو قرو واي دري بوت الله ده بي سترونج اما بي فور بنس لا وتقان او تي واي هي بيجكو كويتوان 11 بيجكو كويتوان وحاكو قرى النمبرز نمبرز سيلو أقريا برانينا إن كابيتال ووينا كاليجينا إن سمول يار يار هل كاو حاكو ساويران هل شيك هل لوك أياكو سورو لوك غاري 1 وحال 2 لابو 3 سدح 4 وأفر 5 وشن 6 وليح 7 وتضبو 8 سيديد 9 سجال 10 طبعا انكو عيديو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 وفابي كرتا وحا ترين انسا مركان ماشاين لمبر هل شيك 1 لبك صندوق 2 سدح داري 3 أفر تفاح 4 هبكا سكوة ديسا وسلفنا في الايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 واي هي واد قدني سابيجكا 12 12 12 لو يتمن اكسرسايز 1 وليديكا كواد وحا كو بلاناي ان سدح كشرحايو سدح دان كو شرح انت قال اكيد ويدو وحنو اركا راح كلي كاونت حسابي ان يو رايت اور كاونت ان رايت halka waxa ku sameeyay afar koob waxa leenahay 4 kaabis xaraf ahaana u soo qoreysa lama baahna figa aya loo baa fact macnaha waxa ku soo qoreysa xaraf ahaan 4 f o u r sida hadda aku soo aragnay laakiin xisaab ahaan tir ahaan inaa u soo qorto marba aniga 4 kaabis afar kaab waa yahay tiri qad qoryaasha waa 3 3 pencils leenahay ugu baa waa imisa 8 8 eggs saas ku soo tiri ku kalana أبل استفاحيو بول اسكوبادو بانانا وحال موس اسكو در باناناس موسس لور موسواي موسس أما موسس أما موس فرابدن أما باليس وباليشا عروت اكو عياران باليس غمباليلو اسبونيس قادوين دوغ اي تردو سو شك اوكي انجلش انا وصد دمرو كابيس بانسيليس ايريس أبوليس بوليس Pranas, Marples, Pels, Spears, Deck. Why are bitch cats in the hit of an ad? 13, A and an. Iwan kuwaina fanna maka kuwait. Iwan had adam famin, wahat famin kat havayar at majerto. Number bitch cats in the hit of an ad, 13, said the hit of an ad, A and an. Wahakujana book in a standard? 81, A and an. waye ciwaanka ay aan macneeyeen waxa laga wadaa waxa laga wadaa wixii shaqal ka bilaawday alfabeetada sida hore u soo sheegnay waa 26 letters 28 xuruuf laba oo kala jabinayna markaan waxa leenahay ee consonants shibanayaal wa wal shaqalo consonants waa 21 wa wal shaqaladana wa shan a e i o u way shaqalada waa misa a e i o u way markii aad shaqalada a e i o u ayin wa shan soma wa af soomaali ayaan ku soo qaadanay marka waxa leenahay a an an ayaan kan ku sabsin yahay an maxaa loo isticmaala an waxa loo isticmaala word ama word marka ay ka bilaabo ama xaraf uu ka bilaabanayo shaqal ana waxa loo isticmaalaa wixii ka soo haray horgalo looga dhigaa horgalay anna waxa horgalo u noqota wixii shaqal ka bilaabana okay gudaha markaa uga la fahmiina look fiiri
at the following picture sawirada soo socda a cab group ka a e b loo kala qaaday group a fiir bal safka ku jira a cab waa koob a doll bombale a girl gabar a house waa guri a cab waa koob a doll waa bombale a girl waa gabar a house waa guri mujida a ka wada bilowday macnaheedu maxaa waaye shaqal kama bilaaban group ka shaqalka b fiir bal unable tufaax sababta maxay tahay shaqala ka bilaawta a an egg ukun sababta maxay tahay iyo ka bilaawtay an elephant maroodi sababta maxay tahay iyo ka bilaawatay an ox dibi maxaa waaye sababta owe ka bilaawatay an umbrella dallad sababta maxay tahay yuwe ka bilaawatay okay university se dheena jaamacad an i a tee dhehena haye waa yahay waan fahmay okay waxaan leenahay university markaa dheheno a university aan leenahay waay dhawaqa ayaa loo xisaabinayaa micnaha umbrella meesha yuu ka bilaabata aan ka dhig ma ahan micnaheeda waa fahmi soo maa dhabaq ahaana loo fiida saylibaada la fiinaa okay okay waxaan leenahay look fiira the following picture sawiran soo socda a cab waa koob a doll bombale a girl gabar a house guri an apple tufaax an egg ukun an elephant maroodi an ox dibi an umbrella dalad halkaa waxaan ku qaadana shanta shaqal apple e ka bilaawatay eegna iyo ka bilaawatay elevantna iyo ka bilaawatay an ox dibi dibi owe ka bilaawatay an umbrella yuwe ka bilaawatay maxaa maqan aayaa maqan maxaan dhihi karnaa an italy talyaani micna italy remember xusuusada the above words erayada sare tag inay qaadanayaan an before them iyaga hortooda in la dhigaayo saas xusuuso exercise one laydiga koowaad waxaa leenahay right qor a oo an before these words erayadan hortooda waayo waa soo baratay wixii shaqal ka bilaawda an hor dhig wixii shaqal ka bilaabanana a ku cag ma waxaasana dhigahay saddexda koowaad anaa sameynayo number one boy wheel maxaa leenahay a boy sabab a loo dhahay maxaa waay shaqal kama bilaaban girl gabar sababta loo dhahay maxaa waay ama girl gabar sababta waxay tahay a ayaan gelinaynaa a girl sababta waxay tahay an ma la dhigi karo maxaa loo dhigi waay shaqal kama bilaaban dog a maxay tahay sababta a aan leenahay a dog an ma dhigi karno waay sababta waxay tahay kama bilaaban shaqal waa arkeena kuu shaqay okay lambar gedi beejka afar iyo tobanaad beejka afar iyo tobanaad four fiiribal eeg ukun waay an aan leenahay an eeg waay an a u keena maxaa waa e a u dhihi weyn wax kalaa ma ahane iyo ka bilaabato shaqal ah kaab waa koob saas ku soo wad afaran kuu sharxay inta kale adaa laga rabaa kaab waa koobkii ox waa dibi dibi haad waa koofiyad haad koofiyad tree gate tree gate chair kursi chair kursi man nin man nin doll bombale doll bombale house waa guri house waa guri elephant maroodi elephant maroodi waa yahay afar iyo toban lady marwo lady marwo teacher macalin teacher macalin umbrella dalad umbrella dalad book waa book cat waa bisad cat waa bisad apple tufaax apple tufaax women haweeney exercise two exercise ka labaad ama laydiga labaad right qor a ayaa qoraysa o ama an in the gaabis meelahaba banaan maxaa waa danta laga leeyahay kii hadda oo kale waaye kii a ku haboon a geli oo shaqal aan ka bilaaban kii shaqal ka bilaawdana aan geli ee soma sidii oo kale waaye waaya this saddexda ugu horeysa anaan ku sameynaa dhib maleh don't worry ah number one this is kani dhashdhash dish waa saxan maxaa leenahay this is a dish sababta a u keena waxaa waaye shaqal kama bilaaban number laba give me a see dhashdhash book maxaa leenahay a book saddex I want waxaa doonayaa dhashdhash apple tufaax maxaa leeyahay an apple tufaax sababta ana u keena maxaa waay shaqala ka bilaawta oo a ah four adaa lagaa doonayaa show me itusi dhashdhash show me itusi dhashdhash chair kursi five shan this is kani dhashdhash egg waa ukun ken six that is kaasi dhashdhash ox waa dibi waayahay beejka shan iyo tobanaad fifteen beejka shan iyo tobanaad fifteen ciwaanka kore waxa waaye one and more than one one hal
and more than in kabadan one hal in kabadan wa jamaa macna waxa lagu baraya kali kali iyo wax fara badan one boy hal wiil waa waxa leenahay two boys laba wiil two are like boys why are with the miss one boy isra sababtu waxa tahay jamaa waa group isra isa ayaa jira way wa sharxi doona one egg hal ukun waxa leenahay three eggs saddex ukun one glass hal glass two glass laba glass one mango hal cambe four mangoes afar cambe okay as la fahanno markaan waxa jira barnaamij loo yaqaan ama qaacida ah hissing sound maxaa loo yaqaan hissing sound dhawaqa furida waa lix xaraf waa he lix xaraf hissing sound dhawaqa furida waa lix xaraf waxa leenahay x wixii ku dhamaada ko o wixii ku dhamaada labo s wixii ku dhamaada saddex double s laba s wixii ku dhamaada afar waayahay s h wixii ku dhamaada shan wixii c h ku dhamaada lix lixdaas xaraf wixii ku dhamaada waxaa loo yaqaanaa hissing sound waxaana lagu darayaa es markii jamac laga dhigayo ama wax badan ay yihiin keli aysan ahayn aan ku celi hissing sound waa lix x o s double s s h c h waxaa ku daraynaa es tusaale hadda fiiri one boy hal wiil two boys la wiil one egg hal ukun three egg saddex ukun labadaanba ss lagu dar jamac marka laga dhiga boys eggs aa la yihi groupkan kale labadan hoose fiiri one glass hal glass two glass laba glass maxaa lagu daray es sababtu waxay tahay double s ay ku dhamaatay laba s ay ku dhamaatay one glass hal glass double s ay u dambeysay markii la badinayo waxay noqonaysaa es ay ku daraynaa two glasses one mango hal cambe maxay ku dhamaatay fiiri one mango o jamac markaa ka dhigeen waxaa leenahay four afar mangoes cambeyaal maxaa ku darnay es waa la fahmaa filayaa beejka lix iyo tobanaad sixteen exercisekiisa koowaad exercise one laydiga koowaad waxaa lagu yiri ad ku dar s ku dar s keliya ku dar after each name magac walbo dhammaadkiisa to make si aa u sameyso it more than one in ka badan hal maxaa laga wadaa exerciseka maxaa laga wadaa ad ku dar udha s after each name magac walba dhammaadkiisa to make si aa u sameyso it more than one in ka badan hal boy waa wiil tusaale number one jamac ka dhig s le ku dar kulligood groupkan s number one ilaa labaatan ka kooban yahay one up to twenty uu ka kooban yahay kow ilaa labaatan s le ku dar bis qaacidada lagu siiyey asdaalini s le ku wada cab saasay jamac ku yihiinba boy waa wiil number one fiiri boy jamac ka dhig boys key waa fure jamac ka dhig keys saddex dog waa a jamac ka dhig dogis eyo saas ku wada waa cashirka hadda aan soo marnay groupna s lagu daraa groupna e s lagu daraa soo ma groupka eska saasaa ugu baxnay waxaa leenahay boy wheel key fure dog a four maxaa leenahay book waa book shan door albaab door maxaa waa albaab girl gabar chair kursi aarta lama akriyo car bisad egg ukun ka gaari lion dibaax bird shimbir bag boorso ama kish bag toy alab alabay hand gacan table miis pencil qalin qori tree geed spoon qaado hat mundul maanti mundulka 19 spoon qaado waxaa leenahay 20 hat koofiyad simundulka say u qormataa oo exerciseka ku keenteen u iska fiiri macaliya haad mundul maahan waa koofiyad markii a tahay waa koofiyad markii u a tahayna waa mundulka miyigee dhistaan waayaa exercise two maxaa leenahay exerciseka labaad ama laydiga labaad ad ku dar es ayaa ku daraysaa groupkan soo socdo dhan es ayaa la laqsiinaysaa ya s looma baahan s haddaan ka soo baxnay ad ku dari es after each name magac walba dhammaadkiisa ama meesha uu ku egyahay to make si aa u sameyno it more than one jamac si aa ugu dhigno tusaale number kow glass waa glass ka biyaha lagu cabo
double S ku dhamaad qaadidi raac hisiga sawn lixdi ahaad double S laba S hadu ku dhamaad waxa ku dareenay jamcad ES glasses brush wa brush ka kaba lagu lagu boolisho macnaha lagu caseeyo ama ilkaha ama dharka lagu dhaqdo baday brush jamaa marka ka dhigeyno ama badineyno SH ku dhamaad hisiga sawn wa ES ku dar brushes mango hal cambe waaye jamaa ka dhig oo ku dhamaad ilaana hisiga sawn ES ku dar mangoes saas ku wad bench bench maxaa loo yaqaanaa bench waa kursi laakiin waa kursiga foomka ardada dugsiga sare dhigata ama hoose dhexe saddex saddexda ugu fariistan kaas waxaa loo yaqaanaa bench kursiga saddex saddexda qof lagu fariisto waxaa loo yaqaanaa oo iskuulada lagu dhigta ama jaamacadaha qaar bench jaamacadaha inta badan lagu ma dhigtaba dugsi hoose dhexe sare leh waay saddex saddex qof kursiga ugu fariistan bench loo yaqaanaa ama laba laba xitaa oo isku furan waay waxna u dhexeynin bas waa bas glass waa fasal box waa sanduuq waxay kaloo noqotaa fair dish waa saxankii saxanka ahli cunay fox dabaco goj maxaanayna saacad glass waa glass brush waa brush ka wax lagu cadaysto ama kala kabaha lagu dhaqo ama dharka lagu dhaqo ama micnaha kabaha lagu baalsheeyo mango cambe bench waa kursiga foomka oo saddex qof lagu fadhiisto bas waa baski glass waa fasalkii box waa sanduuqii dish waa saxankii fox waa dabacadii woj waa saacadii 17 cashirka 17 ama beejka 17 exercise waa macnaha exercise 3 beejka 17 exercise 3 waa laydiga saddexaad complete the message the following kuwa soo socda complete the following maxaa waa micnaheeda number 1 ilaa 10 waa 10 cashirka haddoo la socdaa wixii s raacay jamac s ka dhigaysaa saddexda koowaad aanaa iska leh ugu horeysa wixii s aan raacayn e s ku daraysaa waxaynu leenahay we say waxaynu dhahaynaa one boy hal wiil but laakiin two haye dash macnaheeda boys waxaa la raadinayaa ergaas waaye boys wiilal we say waxaynu dhahaynaa one toy hal alaab alaabay but laakiin many fara badan maxaa waaye toys maxaa galay halkaas s kala ku daraysa saasaa jamac ugu dhigaysaa we say waxay dhahaynaa one cup hal koob but laakiin three saddex maxaa dhahaynaasa kaabis xaggaasaa ku raacinaysa inta kale soo dhameystir sheekh we say waxay dhahaynaa one glass hal glass but laakiin four afar aha oo ku darayna hayo idinku daray glasses alena dabal s ku darta ku dhamaato maxaa ku darayna es ayaa ku darayna glasses we say waxay dhahaynaa one girl hal gabar bad laakiin four adaa lagaa doonaya bad laakiin money leh adaa lagaa rabaa sigis we say waxaynu dhahay when dog halay bad laakiin four can we say waxaynu dhahay when mango hal cambe bad laakiin ten adaa lagaa doonaya we say waxaynu dhahay when egg hal ukun bad laakiin six ayaa lagaa rabaa can we say waxaynu dhahay when chair hal kursi bad laakiin two can we say waxaynu dhahay when book hal book bad laakiin five soo dhameystir meesha bannaan waa yahay cashirkeena afartanka daqiiqo halkaas ayuu ku eg yahay garaasatada bakaar orod isticjaali ka samaysan yihiin macalin shaqaa ku maqanahay macalin exercise-ka ma soo shaqeynin macalin wallaahi waa u adag yahay iska dhaaf waxaas waqti u beeqaamay waqti u sameeya waqti la-aan ha dhigina waxbarashada waa loo samraa garaacsatad bakara adaatiin dhibaa idinku qabaa maalin midaa maqan maalin labaa maqan maalin shanaa maqan maalin lixa maqan naga daaya waxaas waa mahadsantihiin akhyaaray aad iyo aad is there any question wax su-aal ah thank you aada u mahadsantihiin insha allah waa yahay insha allah exercise-sidaa laga soo shaqeeyo afartankii daqiiq weenoo dhammaatay aad baa u mahadsantihiin wabillahi towfiiq